asalaamu calaikum waraxmatulaahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha li trnser apdate ayaana si guud barnaamijkegienugriaadmarabnlasoaahaddii an ka hormarno trnsferka liferpool ayaa markan lagu soo waramayaa inay xiiseenayso ciyaaryahanka qad ka dhexe kooxda kubadda cagta real madrid ee dwardo kamingawna

milyan oo yura in ay ka bixiyaan xiddigani diyaar ayay u yihiin in xitaa mushaaraad badan ay usoo bandhigaan xidigaani side kooxda kubadda cagta real madrid ay kagasoo qaadan lahaayeen markiloeg xidigani bood joogta kama hasto ral madrid kuln waa la ciyaarsiiya kulmo kaletna keedk ayaa laskadhiga marmarka qaarkood dambeedka badix ayaa loo adeegsadaa kadibna qadkadhexmarmar ayaa la ciyaarsiiya marka liferpool waxay doonaysaa inay kaga faaideysato xidigaani xaalada oo kaga jiray kooxda kubadda cagt lrool shabakada elnational ay sheegaysa xitaa arsenal inay xiise gaaray u qabto marka liverpool lacag badan ayay u quuri doontaa iyo mushaaraad badan si eedhawado kamafinga ee gacanta ugu soo dhigi laheyd xagaaga dambe bal taageer liverpool haddii aad tihin kawarama kamavinga midinku fiican yihiin dhanka kadka dhexe midin xalin karaa bal dhanka commentyga fikirkiina inala wadaagaa sida shabakada ee osidhan kale kooxda kubadda cagta ee arsenal ayaa markaan kusii dhowaaneysa ayaa leleeyaay helista xidiga martin supermendi shabakada tiamtog waxay leedahay arsenal ama damirer waxay leedahay inay arsenaal ee kusii dhawaanaysa xiddiga subermendi xitaa subermendi diyaar ayuu uyahay inuu ku biiro kooxda kubada cagta arsenal xagaaga dambe waxaana la sheega xitaa heshiis hordhac inuu jiri karo maadaama kooxda kubada cagt egnars xidiga in badan oo bartilmaameed uu ahaa a s ayaa asal ahaan laga soo wariyay xidigani lagu qiimay lixdanka milyan barcelona ayaa xiise gaara u qabtay xidigaani laakiin lacagihiis oo aad u badan darteeda ayana iskaga hartay markii loo eego marka

وأهماتي أهمات xiligiiaya ee kuwada sugnaaya ayayna islasoo wada shaqeeyeen marka waxaa la sheegayaa manchester nited inay aad badigoob ugu jirta xidiga mat dea sida ftbae esoo waranaysodhan kale kooxda kubadda cagta real madrid ayaa xiiseynaysa ama danaynaysa inay lasoo wareegto daafaca dambeedka midig nik lagu magacaabo yanautojirah oo asal ahaan manchester city iska leedahay laakiin amaha ugu ciyaara kooxda jerona xil ciyaareedkani real madrid oo dambeed midix badigoob ugu jirta ayaana uaqoonsansa digamancity e iska leeda hadda gerona ka dhex muuqda horyaalka laliga inay gacanta kusoo dhigaan sida shabakada maarka ay soo waranayso dhan kale atletic madrid ayaa diyaarowah markaan in ay kula dagaalanto barcelona xidiga dheeoodroyal u ciyaar ee andr athur rmi xidiganbelmdhashay aya labadan kooxood il gaara ay ku hayaan qaab ciyaareedkiisa campions leagakusoo bandhig kooxda barcelna garoonkeeda ayaana la arkay xidigaan inkastoo kooxo farabadan ee qaarada yurob xiise gaarmaratk madrid wax on iakula dagaalanto barcena sida rmnodaly kooxdakubada cagtceatageerdw

ina lasoo wareegaan bishaanjanaay ilaa iyo inta kadhiman xagaaga dambe maadaama xidigaha kaleto weeryahanada ay aad qaali u yihiin sida ay wararka layihiin dhanka lirbool ayaa xiise weyn u qabta xidiga lrnwaxanu arkaan bdlbedelka mustaqbalka fog ee moxamed saalax maadaama sl xagaaga dambe amxagaaga soo aadan in lerpool u ka tegi kara ayaan loo badinaya byr mugin xitaag waxay ka cagajiidsa in xidigani o si bilaas ugu tago xagaaga maxaenikndr s idlanaa liferboo xiise gaar aya uqabtaa ro waxa arkaan bedelka moxamed saalax sida fa ee soo warinaso dhan kale mancester ited ayaa bartilmaameysanaysaa weeryahanada kale ah edartis iyo jaoamg abadaxidig weerarka ciyaaraan ayna doonaoxbadacatmcdiaagweerrodau xojiya tn wuxuu doonaa kooxdiisa in loo adkeeyo si ooxoxaraaa lala rrin sidaarnr asoo wrdhanka kale koxda gubada cagta ee barcelona ayaana markaan la sheegayaa beddelka lowendwiski inay suuqa ay ka baadigoobeyso kooxda barcelona waxay ku dhibaateysan tahay lowndwiski ma ahan sida xagaagii hore bandhigi fiican oo uu sameynay goolal fara badan u dhalinaya xagaagan ma ahan sida la sheegaya kooxda barcelona waxay doonayaan xidiy oo owndwski ee kaga ay kaga maarmi karaan inay soo qaataan sida darwe nunis oo liiska ugu jiro gabriel jus io racalison saddexdan ciyaartooy ayeyna u arkaa mid bedeli karaa robert lwdwski inkasto bishanjanaay ay soo qaateen xidiga lagu magacaabo d rqe xitaa lawndhwski kulanki ugu danbeeynikaetk ayaana la dhigisida la sheegayo barcelonna waxay doonaysaa xidigwndhk bedelkiisa insuuqaa ka baadigoobaan inta ka dhiman xagaagan ayna doona ama xagaaga soo aadan inay soo qaataan ayaanaliiskaugu jira sida fuotball transfere ay soo waranayso dhanka kale kooxda kubadda cagta ee chelsea waxaa la sheegayaa horumar aadu xun in ay sameysay bilowgai xagaagansd totbolli uu wareega horta ula wareegiy jelsea waxay noqotay koox iska galab gelab ah markii loo eego bogetino in kastoo kooxda oo hadda sare uu soo kaceyso bandhigeeda qaab ciyaareedkeeda wacnaa kulmo badan ee badinayso haddana si kastae tahay kooxda kubadda cagta jelsea awood badan oo qaab ciyaareedkeeda aad u fiican yen lama suyi karo xagaagan ayaa la sheegaya laakiin xagaaga dambe soo aadan jalsi oo deb waa imaan kartaa haddii mrushi bojetinokooxda hormarkeeda hoosidan u siiwado inkastoo dhaawacyo ee harayen kooxda kubadda cagta jelse ciyaartooyda lala soo wareeyey qaarkood kooxda aysan la qabsanin marka xaalado adag ayay bluuc haysato sidaas darteed ayay xaaladeeda u liidataa mugi kastoo maalmahan aad bay usoo kacaysaa marka jalse awood badan xagaaga dambe lela sugi doonaalakin mrshi bjetiino wuxuu ku wadaa kooxda dib u dhis sida shabakada gool ay soo warinayso gorgo mendes oo wakiil u ah labada joy elix o ama joy oneo io jy elix u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee barcena wuxuu leeyahay labadan ciyaartooy heshiiskooda barcelona joogta ayay ka dhigi doonaan marka uu xagaagan soo idlaado waxana rabaa in heshiiska joogtay ay ka dhigaan inkastoo dhaleeceen loo soo jeedinaelix haddana wuxuuleyy waxqabadkiis aad buu u wanaagsan yahay ila hadda marka shabakad record ayuna usheegay romano ayaana kasoo xiganayabada ina barcelona doonaysa in heshiisyadooda mid joogta ka dhigi doonto sida romano usoo daabacayo dhan kale kooxda kubadda cagta real madrid waxay aad u dooneysaa in erlig hallan ay soo qaataan xagaagadam inkastoo manchester city ee doonaysa xidigan inaysan fasixin haddana jud billinham ee saaxiibo yihiin ayaana aad loola xariirinaha xidigani sidau ushu kaamin laha qaabka madrid loo keeni lahaa marka madrid waxaa la sheegayaa in erlig halan weli xiiso gaara ay u qabto sida wararka a leeyihiin dhanka kale rio ferdinad ayaa aaminsan awsl inuu ka fiican yahay labada xidig ee egland kawada ciyaari jiren leroo e cyaarijireen frank lmbart iyo stehen erd wuuuleyoednd qadkadhex ug fioo aankasoo garab ciyaawahaa ayuna leeyaha owuxunaka ficanteen erd iyo frank lmbard daafacani ayaana lasoo ciyaaray saddexdan ciyaartooy xulka egland ayuu kulasoo ciyaara inkastoo io tan sano islasoo garabciymarka sidaasdarteed w ayaa ahaa qadka dhexeugu fiican ayuu na laya roo vedenand sida shabakada de dheili meyl ay soo warinayso dhan kale jose <muchos> marino waa shaqa la'aan ninkani n abaatankoob ku guuleystay haddana rom ee shaqada kasoo ceerisay yaad kooxdeed aad la jeclaan laheyd ama kooxdada ma la jeclaan lahed in jse marino uu macalin lagaa dhigay maxynkoob aykusoo guulystay mooxitaa yurub aanku guuleysa mudo dheer ayuuna u qaaday sida la sg marka j marino oo shaqa la'aanaadana oob nikaanqadao inu shaqa aaan si ahcadaaladdara ayaana la leeyahay sida dasan ay soo weeranayso dhankaal maamulka cusub manchester united ninka lagu magacaabo omer bradi wuxuu leeyahay uma ogolaan doono ciyaartooy aan qaab ciyaareedkiisa fiicneen ama saameyn kooxda ku yeelin inuusan kooxda dhowr sano uusan sii joogi doonin ayuuna leeyahy qaab ciyaareedkaga mouji si kooxda ad ocaabis haddii kale hal sano iyo labo sano inta gudahooda ayaana xidigii qaabciyaareedkiis ku fiicnaabay manchester wa fasixi doontaa aynale marka ninkaani shaqadiisi wuu sii bilaabanaya sida romano uu soo daabacayo ugu dambeyn haddii aynu fiirino madaxda eurube super leagua ayaa sheegaa inay hadda labaatan koox ee ogolaadeen inay kusoo biiraan europian super leaga wayna bilaaban karaan maadaama kooxo aad u badan ee haystaan inkastoo kooxaha premier leagua aan weli la caddeynin inay qayb ka yihiin haddana si kaste ee tahay waxay aad ugu kalsoon yihiin maamulka european super leaga in kooxaha premier league ee qayb ka soo noqon doona laakiin hadda ilaa ay hadda labaatan kooxood oo oggolaansho ah ayeyna haystaan ay ku bilaaban doonaan xagaaga abada uaaashanta xili kooxda barcelona ee real madrid ay yihiin kuwa hadda ku sugan eurupian super leagua sida shabakada gool ay soo waranayso intaa ayaan kusoo koobeynaa wixi kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan wasalaamu calaikum waraxmatullahi war